dadka Soomaaliyeed waxay ka digayaan isla markaana si buuxda uga soo horjeedaan rabshado laga yaabo inay ka dhashaan doorashada. Sidaa daraaddeed ayay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso inay la yimaadaan jawi lagu wada hadlo oo lagu dejiyo xaaladaha taagan. Shirweynuhu waxa uu wuxuu ka xun yahay in aan la hirgelin heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee doorashada dalka, taasoo sabab u noqon karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo dhexdhexaad ka ah tartanka doorashada ayay haddana ka go'an tahay baritaanida dowladnimada dowladda federaalka ah iyo inay gudato ilaalinta gobolnimada iyo wadajirka Soomaaliya si aan loo burburin. Haweenka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxalad kasta oo aan ku jirno. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ahaan ay ka qayb qaataan miiska wadahadalka ee lagu go'aaminayo talada dalka arrimaha doorashooyinka. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashada sanadka 2020. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan geeddi socodka siyaasadeed ee doorashada dalka ee ka soo bilowday dhuusamareeb 1, 2, iyo 3 kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu saxiixay magaalada Muqdisho, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed xusiisinayaan mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee laga gaaray dowladnimada dalka sanooyinkii la soo dhaafay oo ahayd qaadashada doorasho ku qotonta wadaro-ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay qusayso. Haweenka Soomaaliyeed waxay si cad hoosta uga xaqiijinayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaamka 4.5 kaasoo loo baahan yahay in lagu beddelo doorasho qof iyo cod ah sida si dhaqso ah. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka digayaan tallaabo kasta oo qalqal gelin karta amniga iyo xasiloonida dalka isla markaana burburin karta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashooyinka 2020 iyadoo ay ka go'an tahay inay gaaraan 50%. Shirweynuhu wuxuu isla markaa gartay in musharaxiinta haweenka laga dhimo 50% fiiga loogu talagalay diiwaangelinta, waayo haweenka Soomaaliyeed dhaqaalo iyo kayd u yaala ma jiro, waayo waxay u adeegaan danta ilmaha, danta qoyska, danta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, mana dhitaystaan dhaqaalo ay ku foofiyaan danaha iyaga gaarka u ah. Sidaa awgeed waxaa lagu nool yahay xooggooda, xoolahooda iyo maskaxdooda. Xaq bay u leeyihiin sida doorashadii hore lasoo dhaafay 2016 in laga dhigo qayb, laga dhimo qaybna ay bixiyaan, sida aqalka sare oo 20 lagu mataqaanaa qoray in la bixiyo inay bixiyaan 10, aqalka golaha shacabkana 10 laga dhigayo 5 bixiyaan oo saa ay ku socoto, waayo xaqa u leeyihiin. Waana maaragtay laga maarmaan in la eego duruufta hooyada Soomaaliyeed si dalka iyo dadku ay u degaan dowladnimada u hana qaado Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan oo dumarkooda ay talada wax ka qaataan. Arrimaha xuquuqul insaanka iyo tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa kale oo mayeeraanka ah oo aan baxsan karin codkooda isna difaaci karin. Haweenka Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in la ansixiyo
nala meel mariyo shuruudaha difaacaya shuruudaha difaacaya tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Shirweynuhu wuxuu si qayaxan u diidayaa kufsiga lagula kacayo caruurta Soomaaliyeed iyadoo weliba loogu darayo in la dilo. Kufsiga lagula kacayo haweenka iyo dadka laga tabarta badan yahay oo aan awoodi karin inay isdifaacaan.